مسؤولين تحزب جمعارد كي ودن يقبل كتو دريمان تشير شراي دي مقالة دبرعو كوقبتين وعيسا دقوقو هادلين فالكي مالي نمدي شالي هاي اللي قهور استاقيه قاميها حزب جمعارد كي ودني حيرسي علي حاجة حسنين وداوين وسدي عسبي تلك قودة مقالة عينبا وكو ريتيو مسؤولين تاسي وحفل كاسيكو تلمامين ميدان لقادن كرين يقونو حكومة دي سمالي لاني حزب كل ميابا كودال إلي إناني داعد كاهين وقر مشاد داد كتبالي سنة بارها يشوبن كوي سجدن بيين وانا كوان مسؤولين تاسو كهاد لياري مهاسي تی فاش حمید شرایط تکرار علی قبل کسرات بگم در عینا با تاس آ سفالحون آ بین آدمیم دا کب حسن مسلمان دا کب حسن لاغو جلای امن لاغو جوری می دقیق دی و دیو سقوط شرطی بیه ایو و حیابه کرای لاغو ترکه ایداد کب کانچیف که ایو سدی و جامیه روحی گاه حس بگو دن حس علی حاج حسن ای وقتی که بلار نی دلش حتی شرایط سدی لاغو جور چوکسای داد کی بکه ای چیفی داد ک ciifay isbitaalka weyn ee ku yaala gobolka Saraad degmada Caynabo ay isaga hor taagtay xukuumadan ee uu hoggaamiyay Axmed Maxamed Siilaanyo oran mayna Axmed baa arinta ka dambeeyay laakiin se kuwa u shaqeeyay ee wasiiradiisa iyo hawlwadeenadiisa ayaa arinta shirqoolka ay laga hortagayay ama lagu diiday alaabta humanitarianka ee uu hoggaamiyay sida uu doonayo dadkiisa bukaan jiifka ee aanay dawladdu wax siin cid kale aanay waxba siinin inuu ugaayo laga hortay maanta waxaanu leenahay waxaanu aad u cambaareynaa kuwa ku dhaqmay ee fuliyay fariinta la furay iyo cidii fariinta fartay waan cambaareynaa waayo lama arag qof jiifa oo bukaana oo u baahan in cudur laga daweeyo ama in wax la toro oo la yiraahdo loo geeyin maayo waxaan ka cambaareynayaa falkii shalay ka dhacay aynaba oo bulshadnimada ku xumaa horta reer aynaba waan ka xaalsiinaya wixii shalay halka ka dhacay waxaanu aragnay waxaan maqlay toona maaha bulshada reer Soomaaliland maanta waxaan ugu duceynayaa afar xaalo ilaahay shubanka ay naga duwo ilaahay ay naga duwo abaarta ilaahay naga duwo xirbar ilaahay naga duwo kulmiye iyo saameyntiisa waxaan leeyahay reer caynaba war waxas wax la qaadan kar maayo soo duharaada hadaan reer bucaan waad raacnayna ficilada xun xun ee noocaas ee maanta aan kulmiyaha xumi kulmiye waa maraasa kuma wada dhame waan uga wada tacsiinaya qaranka Soomaali meel u joogo waxaan kale uga tacsiinaya si gaar ah xisbiga wadaniye halganka ku jiray ragii shalayto gargaarka sidee baan kamid ahaa waxaan kale uga tacsiinaya kulmiyaha caafimaadka qaba ee ay damqayso ee magacana mala la wadaago wal inaan ka quusan ee ku dhex jiray ka quusan leeyahay talada maanta tala moodaysan waa taladii siinaya markii la waan tartamaya shaanida ku tuureysay uu lama bedelin tiisharay saanida tuureysay ba maantana ka dambaysa arrimaha noocaas ah mid qaran hoggaamin kartana maaha maanta ay taladu nala gudboon tahay maanta wax weeyaan aynu codkeenni gacanta ku haysanaa marka waxaan leeyahay walaalayaal reer Soomaaliland waxaan leeyahay waar wixii waa artaan biyaha hortooda arkay dambadooda waa dhoobo dadka caynaba ku xanuunsanayay shubanku haleelay ee dawladu ay u diiday xukuumadda Soomaaliland iyo shacabka reer caynaba xukuumadan waxa u hiilisay abaarta maanta intan inagu may soo gaadheen doorashada dhici lahayd wadani baa dal ka talin lahaa maanta shubankana dawladu waxay u diideysaa wax kale maaha shubankana cibri dharar bay ka dhiganaysaa waxay doonaysaa xukuumadu inay tiraahdo dadkiiba soo ka madhay maaha doorashadu waa maxay ujeedada kaliya ee laga leeyahay waa inta yaan la daweynin oo dadku marka uu madho inay tiraahdo dabeedna xaalad degdeg ah la geliyo dalka ee xukuumadan maanta jirta waxa weeyaan waa aafo aafo kasta iyada ka xun shacabka reer Soomaaliland waxaan leenahay taas oo kale idinku shacab ahaan aad iyo aad uga dadaal oo uga fogaada inaan maxay tahay meesha lagu sameynayo in maxay tahay idinka aydin soo gashatoon iyo in aad cid ku garab istaagtaan waxa hadda jaraa looga bartay xisbiga wadani inuu dadka shacabka u taageero haday xaq ciyaaro tahay haday xaq caafimaad tahay iyo haday xaq gargaar ka binaadnimo tahay inuu aad iyo aad uga dadaalo caafimaadku itigiska in la siyaasadda dawliga ah lagu ololeynayo iyo taamaxay xukuumad ahaanba gaartiisu tahay ITGISK International oo yahay caafimaadku waxa ay ahayd arin maanta dalkeena ku cusub in dadkii muwaadiniinta ahaa ee danyarta ahaa ee shacabkeena ahaa ee codka imaanta laga sugeeyay iska daa wax kale la taro oo la daayo xukuumad tarte in ay tiraahdo maanta yaan loo gurmanin arintaas oo arin ugu cusub ay ahayd qaran ahaan waana arin waxyeelo ku ah dhamaan ummada reer Soomaaliland meel kasta ay joogtaba war kulmiyo ololada ma gaarin meer may duban war goor ma sii baqa dhowro maxaad yeel marka ay bilaabo ololu ee haddii aad mooximay ee sii jucido maxaad yeel naftu ma kaasii baxday xisbiga ama xukuumadda bulshadii dooratay oo daadsan oo fuuqbax u dhimanaysa dawadii iyo biyihii lagu qaban lahaa yaan loo geyn ina ka joojiya tiri ayaa la yaab leh
aqliga saliimki ma qaadanayo qof bukaana gaal iyo islaam baa u gurmanaya aqliga gaaladan suuragal ahay in ilaahan qof dhimanayo bilaadmi ah laga joojiyo wixii la siin laha kaambay laguma jiray gurmad baa lagu jiray kalifka noocaas ah dadweynaha ma in dadku dhamaado qof kiik bari ku codayn laha hore u sii dhinta doon xagal cid ka helaysa waxaan leeyahay hadii awlaayo xisbiga kulmiye yaan ummada loo gurmanin waa nasiib darro ummadu waa ummadii shalayna soo saartay oo ummadii shalay codka idin siisay oo ummadii kursiga u sareysa ee qaranka Soomaaliland oo ummadii idin fadhiisay boqol qof aa caynaba kor ayu dhaaftay dadka iyaala ee Siriyaiska saako u dambaysay meedad baa ku gaay xisbiga kulmiye ma wuxuu diyaar u yahay inay dadka inta kala marato waxaan leeyahay dadkii shalay dawada u diideysan qaar ka mid ah saako meeda meed baa caynaba yaala war dadka inuu gurmano dadka haday inaanu gurmanin waxba suurtoobi maaya dhibaatada meesha taale ka weyn baa la og yahay waxaan leeyahay ka waantoobo oo agaasimihii dhamaa ee caafimaadka inuu yiraahdo qaabili maaya dawada waa nasiib darro inuu yiraahdo waa laygu xidhayaa oo dawada dawladda amar soo siisay waxaan leeyahay war dadka miyaa la laynaya shacabka reer caynaba aad iyo aad u tumaysan si aan baan u soo dhaweeyay dadka xukunka jooga ee bara saabka taliyaha qayb isduwaa caafimaadka waxay yiraahdeen waan baqanaba waan baqanaa markaa war kaale iyo saxaa iyo dawadii shumankaas naguliba qaaliye kaaliye nagala wareega isduu wixii waa hadaan la wareego waa la xidhaya waa baqaya bara saabka wixii waan baqaya taliye qaybta ciidan buu soo dalbaday sida cadow la dagaalamaya cadow ayuu ciidan soo dalbaday maanta dadkii caruurtii qaar ka mid a la aasay caynaba lagu aasayaa way dhimanayaan oo aanay u gurmanayn oo aanay tuulooyinkii tegay oo aanay dhulkii soo maray oo aanay wax allahay waxay u sidaan jirin waa kuwaa dawadii iska hortaagay dawadii aan u keenay ee aanu dadkii anagoo tiiraayeynsan oo ma garanaysaa dadkiina sila dhibaatada la soo qaybsada waa kuwaa iska hortaagay wa Khalid Bakayle Fogaanada Goxorta Star TV Burco.